waxaan halkan caawa uga mahadcelinayaa waa magaaladii Muqdisho, waa maamulkii gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka hore wax walbana igala weyn shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed yar iyo weyn. Waxaan kale u mahadcelinayaa si khaas ah runtii hay'adda culimaaddiinka Soomaaliyeed oo runtii kaalin xoog leh ka gashay kana gelaysa kana geli doonta wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Ogaada shacab yahow, culimaaddiinka waa number one, waa waxa keliya Ilaahay uu u qiray runtii dacwadan iyo diintan inay uunka keenaan. Rasuulkeena wuxuu tarjumayay waa culimaaddiinka. Marka culimaaddiinka runtii eedo badan baa loo soo jeediyaa, culays waa jira, laakiin culimaaddiinka runtii haddaanay jirin waddankan ma jiri lahayn. Soo culimaaddiinka madaxay noo saaran yihiin, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa, dadaalkoodana intaa way kasii badan doonaan. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii aan ugu mahadcelinayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo runtii maanta kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo wacyigelinta runtii shacabka uu arkay. Waad arkayseen wixii soo baxay khalaaiqdii magaalada soo baxday. Dadku waxay leeyihiin magaalada Muqdisho guud ahaan Soomaaliya waa waddan diineed weeyaan, waa waddan akhlaaq, waa waddan nabadeed, wax walba xunna way ka adkaanaysaa. Taasina waxaa inoo muujinaysa soo bixitaankii hore Jimcaha. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii waxaan dareemay haddaan culimaaddiinka ummadda Soomaaliyeed aan ka mid ahayn, arday baan ahay, laakiin anoo ardaya waxaan dareemay in garbahayga la taagan yahay, in shacabka Soomaaliyeed idilkood ay garab taagan yihiin. Waa walaalkoodu arday ah, iskaba dhaaf caalimiintii culimadii inay garab taagan yihiin, gobolkii uu garab taagan yahay, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta way garab taagan yihiin, wanaagoo dhanna sidaasaa loo garab taagan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bajaajta magaalada joogta, ayaan runtii u mahadcelinayaa. Markii la ii sheegay in shalay qof walbo socdaa guryaha ka soo baxay muxaadaradii imanayay inay qaadayeen firiin ay ku qaadayeen, xaggeed u socotaa? Cafi walaalka, muxaadaradii Sheekh Kenyaawi soo fuul. Aad baad u mahadsantihiin. BL-ada magaaladana waxaan aad iyo aad u jecelahay inay ku darsamaan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadweynaha BL-ada, dadweynaha kuwa gaadiidka dowladda, bajaajta Allah idan barakeeyo maalinka Jimcaha ah ee sida laynoo ilaamiyey casarkii, in aroortii ilaa casarkii aad dadka u daadguraysaan stadium Konis oo aad firii ku qaadaan. Maadaama aan qaylinayo codkaygaas Ilaahay dartii aan u qaylinayo, waxaynu u soconnaa cafis iyo midnimo ay tahay in idinkuna qaybtiina aad ka qaadataan, walaalkiinoo idin martiyaan ahay aad dadka firi guryahooda uga soo qaadaan, oo halkaa dacwada wa tacaawanu calal birri wattaqwaa ha isku kaalmaysta wanaagi ayaa la yiriye. Marka waxaa si official ah laynoogu furay, laynoogu iclaamiyey wasaaradda isboortiga, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, in maalinka Jimcaha ee soo socda hadduu Ilaahay na gaarsiiyo 18-ka bisha January, in garoonka stadium Konis in lagu dhigi doono casarkii muxaadaradii cafi walaalka in lagu dhigi doono. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idin kaga baryayaa in Ilaahay uu idin mideeyo, Ilaahay runtii shucuurteeda iska kacsan inuu Ilaahay idin mideeyo, inaynu iscafinno, qalbiyada isu xaarno. Runtii waxaynu u soconnaa idilkeenna waddankan haray inaynu kicinno oo aynu hore u dhigno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.